gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland dib ugu soo laabtay warkan waxa faahfaahinaya wariyahayaga Khalid Yuusuf Xasan gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ahna gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland isla markaasina musharaxa madaxweyne ee doorashooyinka la filayay inay ka qabsoomaan Soomaaliland oo maalmihii ugu dambeeyay safar oo ku kala bixinay wadamada isku tagay Imaaraadka Carabta ayaa maanta si diiran loogu soo dhaweeyay madaarka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa safarkaasi uu ku wehelinayay hogaamiyaha xisbi mucaaradka wadani Xirsi Xaaji Cali Xasan waxaana soo dhaweynta wafdigan ka hortagay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta xisbiga mucaaradka wadani markii gudoomiyuhu ka soo degay madaarkaasi waxa uu si wada jir ah ula hadlay warbaahinta ugu horreyn waxa safarkaasi ka warbixiyay hogaamiyaha xisbiga mucaaradka wadani Xirsi Xaaji Cali Xasan waxaanu yiri safarka iyagoo ahaa Dubai ama Imaaraadka ahaa waxa weeye waxaanu maanta soo gaadhnay nabad qabaano ku nimi waxaanu nagu soo dhamaaday si guul leh hawlaha nu soconay xisbiga iyo wixii kale nagaga soo baydhay arrin qaranaanu marka aragnaba waxa noogu dhamaatay si wanaagsan oo guul leh hadaa la ka dhigayo hawlaha iyagii marka runtii xisbiga iyo shaqooyinkayga aanu tagnay si wanaagsan bay noogu soo dhamaadeen aad iyo aad bay mahadsantiin geesta kale waxa halkaasi ugu dambeyntii ka hadlay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani ahna gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland isla marhaantaasina musharaxa madaxweyne doorashooyinka la filayay inay ka qabsoomaan Soomaaliland u tartamaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxaanu ka warbixiyay sanadkiisa ulajeedada safarkaasi geesta kale mar wax laga weydiiyay bal qorshayaasha xisbiga mucaaradka ee wadani uu ka gaadhi karo heshiisyadii ay xukuumaddu la gashay shirkadaha DP World go'aankii mowqifka ay ka taagan yihiin waxa uu ka yiri Ramadaan Kariim marka hore ilaahay bishan barakaysan dambi dhaafna hayna siiyo ajarkeedana hayna siiyo marka labaad waxaan jecelahay inaan tacsiyeeyo shacbiga reer Soomaaliland intii ku geeriyootay shuban biyoodka dhammaan gobolada Jamhuuriyadda Soomaaliland oo ka dhacay shuban biyoodku tacsiyeynaya nin weyn oo reer Soomaaliland oo ka warhaysan mujaahid oo tabiixi haysna samiriyeeman hay naga siiyo dhamaanteen safarkaygu koobnaa waxaan ku koobnaa hawlo qaran iyo hawlo xisbiga muddada aanu maqnayn oo kamid ahaa inaanu ka qayb qaadano gurmadka shuban biyoodka oo kasta ka warqabtaana xisbiga wadani waxa xisbiga ugu horeeyay ee ka qayb qaata taakulada shuban biyoodka wixii kale suurtagalana waa soo wadna hadii Ilaahay ka dhigo intii aanu halka ku maqnayn wadankii aanu tagnayna mas'uuliyiintiisa cid baanu ka aragnay guud ahaan madaxda xisbiga iyo taageerayaasha xisbiga ee wadamadaasna waa la soo kulannay abaara inagu dhacay saameyn badan bay yeesheen dad badan oo in lahaa kaararka qaadan lahaa ma imanin sidii ka cadaatay awdal iyo saaxil waxaan ugu baaqayaa muwaadin kasta inuu ku dadaalo inuu qaato kaarka si uu helo xaqiisa codaynta uu caadi waxba iska bedelin mowqifka xisbiga saxaafadana uu ka sheegay cilmi baaris baa la sameeyay mowqifka xisbiga rasmiga waa kaas sida ka warqabtaana waxa heshiisoo la keenay baarlamaanka oo la ansixiyay iyo wuxuu ka kooban yahay midna ma arag marka Soomaaliland xaq bay u leedahay wixii heshiisaya inay dib u eegto xaq bay Khalid Yuusuf Xasan Fantastic Television ka caalamiga Somali News magaalada Hargeysa